magaalada muqdisho oo ka soo kabanaysa colaado magacyo kala duwan lahaa oo caasimada la haray ayaa hadda waxaa ku soo badanaya bangiyada casriga ah kasoo in bangiyadani ay lafdhabar u noqdeen ganacsiga guud ee dalka haddana waxa ay shaqo u abuureen daayar fara badan oo gudaha dalka wax ku bartay talaabadaasoo dadka arrimaha bulshada ka faallooda ay rumaysan yihiin in ay yareysay tahriibtii wariyaheenna magaalada muqdisho cabdicasiis barrow ayaa warbixintan noo soo diray sanado kooban oo ay ka nasatay colaadihii ka dhici jiray waxaa hadda muqdisho ka socda maalgelin xooggan oo ay samaynayaan ganacsatada dalka shirkadaha waaweyn ee la furay oo ay bangiyadu ugu horreeyaan waxay u abuureen dhallinyaro badan oo waddanka wax ku bartay inay shaqooyin ka helaan inkastoo arrintan shaqola'aanta baahsan ee soomaaliya ka jirta aysan wada dabooli karin haddana waxaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigtay qulqulkii tahriibka dhallinyarada lula cabdulaahi fiidow saddex sano ka hor ayay ka baxday jaamacad ku taalla muqdisho dhowaan ayay fursad shaqo ka heshay bangi cusub oo laga furay caasimadda soomaaliya markii aan bilaabayay kulid bank and finance ayaa bilaabay oo dhaqaalaha ah markaas yacni dadka badan kulidahaas aaday ugu bateen bank and finance galaaskii wax badan baa ku bilaabnay teeda kaleetana bangiga taloo bangi muqdisho ku badno bangi xagee ka helaysaa hadda kulyada soo baranoysaah marnaba mayse dhaheen yani oo helaysaa inaad bangi ka shaqayso hadda lahayn waa sii fikiray yani nolosha dib baa u dhigeen hore u soco inkastaas darteed hore ugu socday markii aa jaamacadda dhameeyey duruufo badan waa lasoo kulmay markii aa jaamacadda dhameeyeyna dadka ayagaa ba ku nidiyaan maxaa waxbarasho ka baranaysaa guriga la iska joogay hadale dadka badankood waxay ku dhahayeen gabar hataa maxaa wax ka baranay jikalaa ku dambeysa maa guriga isku joogtid marka aniga dadkaas niyadda yacni saan u fiirinayn horale ugu soconahay walwal badan ayaa ku dhalan jiray xilligii ay ku jirtay waxbarashada jaamacadda markii ay aragto qof waxbarashadii dhammeeyey oo shaqo la'aan ah dhowr jeer ayaa waxa ay damacday inay dalka isaga tagto laakiin hadda waa ay nasiib badan tahay oo waa ay shaqaysaa laba son aniga guriga joogo waxaad dhahay tolo maxaa qaban doontaa markaasaa aabe iyo hooyo waxaan ku dhahay hooyo aniga yani wadanka shaka waa ka waayay yani waa iska baxaya aabe wuxuu dhahay insha allah waa la kheeraaya iskasu ducadeenaa ku dahay anna saas ayadoo tahay oo iskasii fikiraaye alxamdulilah ilaahay uu guuleeyey in bangi ku yaalla muqdisho aad shaqo ka hesho ma fududa laakiin haddii aad leedahay karti iyo aqoon la xiriirta xirfadda shaqada taalla waa ay sahlan tahay tiknolojiyada casriga sii noqonaysa iyo fahanka daayartu ay u leeyihiinna waxay suuragelinaysaa in dhallinyaro badan ay ku guulaystaan boosas shaqo oo la soo xayisiiyey bangiyadu aad og tahay inay aasaas u yihiin laba shay in businesska ay backup u noqdaan oo ay backup gareeyaan iyo in ay ka qayb qaataan developmentiga ama horumarinta dalka taasoo runtii fursad weyn siinaysa da'yarta waddanka soo kacaysa ee waxbaratay runtii aada og tahay inay isku dayi jireen markastoo ay soo qalinjabiyaan inay dhinacyada fiiriyaan markay waayaan meel ay galaan waxa ugu horreeya ku fakeeyan tahay in tahriibaan taas maanta waxay runtii fursad siisay in da'yar fara badan ama dhallinyaro wax soo baratay dibadda iyo dalkaba in ay waddanka isku dayaan inay ka howlgalaan sectorska kala gedisan ee businesska ee waddanka laga sameeyey maamulaha my banki oo ah bangi cusub oo dhowaan laga furay muqdisho waxa uu arkaa in gabdhuhu ay leeyihiin karti badan marka shaqada loo yimaado sidoo kalena imtixaanaad ay ka qaadeen shaqaale soo codsaday shaqooyin ay soo bandhigeen hablo badan ayaa ku soo baxay gabdhuhu waxay ka mid yihiin daayarta waxbaratay waxay u galaan imtixaanka wayna ka qaadaan mararka qaar ku guulaysha haddii ku guulaysteena shaqoodii helaan muqdisho si deg deg ah ayay usoo kabanaysaa laakiin kobaca dhaqaalaha ee in da'yartu ay shaqooyin helaan waxay ku xiran tahay hadba siyaasadda ay la timaado dowladda dhexe cabdicasiis barrow barnaamijka qubanaha v o a muqdisho